waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dahfuriyay shirkadda adeega hubinta iyo kormeerka tayada dhismaha ee Hubiya Engineering Consultants oo ah shirkad ka shaqeyn doonta hubinta iyo kormeerka dhismaha maadaama baahi weyn loo qabo xilibaano wasiiro injineero aqoonyahanno iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda ugu horeyn Cali Axmed Cali ayaa ka hadlay dahfurka munaasabadda kan suunimid si aan u dahfurno shirkadda cusub ee Hubiya Engineering Consultants oo u taagan kor u qaadida tayada dhismaha iyo adeegyada injineeriyadda. Hubiya waa shirkad ku saleysan aragti cad oo ah in la xaqiijiyo dhismayaasha lagu dhisayo dhismayaasha lagu dhiso hufnaan tayo iyo hab maamul casri ah. Waxay shirkaddu bixisaa adeegyo muhiim ah sida kormeerka, kor joogteynta, talo bixinta, naqshadeynta iyo adeegyada kale oo dheeri ah. Waxaan hubaa in Hubiya ay kaalin weyn ka qaadan doonto horumarinta tayada dhismaha iyadoo si gaar ah diiradda u saaraysa adeegyada lagu hubinayo agabka iyo farsamada. Aasaasaha ahna gudoomiyaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka guryaha ee Bile, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa sharaxay shaqooyinka ay qaban doonto Hubiya Engineering Consultants iyo adeegyadeeda. Dhulgelinka haddii uu yimaado waxaa lagu dhisaa dhismayaasha qaarkood si degdeg ah, taasoo la arki karo markii baabuurta waaweyn ama qaraxyada qaarkood meelaha fog ay ka dhacaan. Guryaha qaarkood waxaa ku yimaada dildilaac badan, marka ummaddu qaadan karo waa wax ka badan 2.5 marka oo standardka caadiga ah. Hubiya wuxuu isticmaalaa qalab digital ah oo wax ku hubiyo, waa alaabka aan dhihina non-destructive. Waxaa ugu horeeyo mitirada digitalka ah, instrumenta crack width gauge-ka oo lagu talagalay guryaha hadda dhisan, markii lagu arko dilaac lagu arko in marka la hubiyo bal wax inta uu jiro iyo dhib uu geysan karo. Hubiya Engineering Consultancy waxaan ku faanaynaa inuu yahay marka kambaniga ugu horeeyay oo si official consultancy iyo superficial kormeer from site-ka ilaa iyo warqadda isku sameynayo oo capacity-gaas leh oo loo tababaray dhowr iyo labaatan dhalinyaro engineer academic jaamacadaha ka soo baxay, si loo ilaaliyo markaas gurigii loogu talagalay inuu 4 bilood ku dhismo inaan la dedejin oo 2 bil camal uuna ku dhismin, kii loogu talagalay 6 inuu ku dhismana uusan sanad qaadan si uu koosti u badan mudan ayaa lii mar weyn. Waxaan ku soo dhoweynayaa si rasmi ah furitaanka adeega Hubiya Consultants. Injineer Maxamed Ibraahim Cabdi Xakiin Daahir iyo xildhibaan hore Zakariya ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay dahfurka Hubiya, iyagoona sheegay in ay aad muhiim u tahay in lala taliyo shirkadaha dhisayo guryaha lana kormeero. Caawa waa cusubaa dhashay hadda kadib qof contractor ah hadduuna yidhahdo, marka hore waxaan dhihi jirnay markuu noo yimaado guriga waa kuu dhiseynaa markaan dhaha, aan is-aaminnaan dhihi jirnay intaas. Laakiin hadda waxaan leenahay Hubiya u tag, ayaga injineero kuu soo diraya, dhexdhexaad inoo noqonaay. Hubiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kor joogteen, suu injineerku sheegayay Bile, oo ah in shaqadii during construction la dhex joogo oo go-aan la qaadan karaa that moment waxay bedeli doontaa fikirka constructionka waddanka laga haysta. Haddaad wax dhisanaysid ama wax beeranaysid ama warshad samaysanaysid, waa inaad leedahay, waa inaad u tagtaa consultant shirkada oo shaqadaas taqaana. Waa inay fuliyaha dhismaha iyo Hubiya xaaladdaas buu la jaanqaaday, oo ah nidaam caalami ah dowladaha horumaray, khaasatan waxaan lahayn standardization ama cabir lahayn ma la sameeyo, mana la samayn karo. Kaftama annaga deegaankayga laascaanadoo kale dhagax badan bay leedahay, biyo durduro fiicanna way leedahay. Waxaan filayaa mustaqbalka inay caasimad dhisma badan noqoto, Hubiyana uu noqdo kambani xarun kula halkaasoo maadaama resourcekaygu aad iyo aad u badan yahay. Kambanigaa Hubiya wasaaraddii dawlaha guudna waa joogtaa, wasiirka waa jooga, wasiiru dowlihii. Waxaan filayaa inay iyaduna ay maaragtay noqoto kastamarka ugu dhow ee mar walba qadaraasada iyo mashaariicda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Sadaad Maxamuud Nuur Caliyow, wasiiru dowlaha kalluumeysiga Maxamed Yuusuf Xasan Waliid oo ka qayb galay munaasabadda ayaa carabka ku dhuftay in ay dhiirigelin mudan yihiin dhallinyarada halabuurkan la timid, waxayna sheegeen in ay si dhow ula shaqayn doonaan hoggaanka Hubiya. Hadduu imaado Soomaaliya, dhismayaasha dhibaato weyn baa ka taagan. Sida wax loo dhiso keliya ma ahana carada iyo shimindada iyo biraha
إلا إلى الكلمة هنا ماشى وحلاقة إسرائيل لوكيشك وحلاقة إسرائيل بوسك وحلاقة إسرائيل يميلها أي تهاي وحلاقة إسرائيل إذا وحلاقة إسرائيل دويدا ما بك مقالوين كما هو اللي هي ميلنا لما أقول إن إسرائيل ميلنا ميل أقولي هو إن إسرائيل ميلنا الدبقي هو اللي لما تذكره أو غريقة جاون أو أصله قالك تذكره ميلنا وحلاقة هي إلا الدبق إنتاس دبق إنتاس كبدن لبعتن دبق أما شيء تون دغ أما تون دبق كبدن meela qaar kood lama ogol in laga dhiso marka waxa soo dhan dalka muhiim u tahay hubiyana waxaan rajaynaynaa shaqooyinkaas dhac ka qabtaan Soomaaliya waa inay u gudubtaa inaan sida hubi hubiya amal aan subsano wax anaga isku kontrolno awl waa lahayn haddana dumir noo soo noqday oo dad ganacsatay Soomaaliyeed iyaga is abaabuleen is qarash gareeyeen fikireen kambani subsadeen oo leeyihiin waa dibnan dad isku qiimeeyno isku ogaan waayo waxa la yeeyay hambalyo tii kambaniga waa kambani aad iyo aad u fiican oo hal abuur la yimid dhalinyarada runtii waxa loo baahan yahay innovative inay la imaadaan iyo initiative sababtoo ah wadanka dalkeena Soomaaliya muddo 30 sano uu burburku ku jiray dhalinyaro ayaa u istaagay dhalinyaradan oo hal abuurka la imaatay aad iyo aadan ugu bogaadinaya waana ku faraxsanahay waana taageerayna anaga ka fishery ahaan wasaaradda fisheriga iyo blue economyga hadda waxaan rabnaa waxa la yiraahdo jet fishery waxa la yiraahdo oo ah ma taqaana meelaha laga sameeyo dekad macmal waxa la dhaho oo fisheriga ah oo waxyaalahan talaagooyinka qabow iyo waxyaalahaas loo sameeyo inay u tartamaan kambaniga hadda uu la soo bandhigay ugu dambeyn wasiir dowlaha hawlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo xiray munaasabadda isagoo sheegay in ay wada shaqeyn xoogan la yeelan doonaan madaxda hubiye adduunku wax walba hadaan la hubsin hubsiimo hal baalasistaa baa la yiri wax hadaan la hubina wax ka hagaag adduunka ma leh hubiye magacii la rabay qaatay fas'aluu ahli dhikr in kuntum laa ta'lamuun dadkiina wax dhisanayo inteeda wax dhisan ahli dhikr horta u tag ya hubi dad injineeriga soo bartay kuwaadi maxay waana wada shaqeyn doona waxaan kugu casuumeynaa in wasaaradda noogu timaadid sidii aan cooperation u wada yeelan lahayn sababtoo ah triple b ayaa wadanka u socda in wax walba privatization loo gudbo waxaan ku rajaynayaa maalin sabtidan xafiiska noogu kaalay si aan talo badan kaaga isku darsan abdii wahid abdullahi daahir warbaahinta dalsan muqdisho